saddex waa dhaf lagu daray saddex waa dhex jirta dhulku waa dhismo ilaah dhirtu waa dhaf lagu daray jidkuna waa dhex jira cirku waa dhismo ilaah xidigaha waa dhaf lagu daray dayaxuna waa dhex jira raggu waa dhismo ilaah dumarku waa dhaf lagu daray dhalmaduna waa dhex jirta halayda gabayga saddexlayda haddaan ku macneeyo cirku waa dhismo ilaah cirka ilaaha abuuray waa dhismo ilaah dhirtu dhulku waa dhismo ilaah waxaan leeyahay dhulku waa dhismo ilaah dhirtu waa dhaf lagu daray dhirtuna waa dhulka bay ka mid tahay waa lagu bero waa lagu qurxiyey jidkuna wuu dhex jiraa jidka ayaa ku cadaynaya hadba meeshuu aadayo iyo macnaheeda asaa ku kala saaraya dhulku hadduu dhul iyo dhir kaliya hadduu ahaan lahaa magacyo ma kala yeesheen hadduusan jid iyo way iyo dariiq loo kala raaco uusan lahayn jidkaas wuxuu ku geynayaa meel hebla jidkaa meel hebla ku geynayaa macno iyo magac buu samaynaya cirku waa dhismo ilaah cirku waa dhismo ilaah ilaaha dhisay xidigaha waa dhaf lagu daray xidigaha macnahoodu waxa weeye waxay ku kala sheegayaan xilliga maalintii habeenkii iyo waxay ku kala sheegayaan hadba xilliga la joogo dayr jilaal ayaa lagu kala yaqaanaa macnahooda inuu roob imaanayo inuusan imaanaynin odayaashii hore hataa way kala yaqaaneen xidigaha qaarkood markay soo baxaan subaxii markuu bakaalka soo baxo xidiga bakaalka la yidhaaho waxaan maqli jiray yaraanteydii aroortii waagi waa beryi rabaa welina waagi ma soo beryin xidigaasa kasoo hormarayo waxa weeye macna dhulku uu leeyahay weye dayaxu waa dhex jira dayaxu waa maxay wuxuu ku kala sheegayaa bishii inay mugdi tahay inay madow tahay inay soddonka beri ayay ku macnaynaysaa taa waa la gartay raggu waa dhismo ilaah raggu waa dhismo ilaah waa la dhisay oo raggu ninkii ugu horreeyay aadan ahaa waa la dhismo ilaah baa dhulka laga sameeyey ciiddaa laga sameeyey markuu qaangaaray dumarku waa dhaf lagu daray markaa ka bacdi afartiisa laga abuuray dumarkii oo waa dhaf lagu daray keligii inuusan waxba ahayn haddaan dumar lagu darin ayaa haddana soo kordhay waa dhaf lagu daray dhalmaduna waa dhex jirtaa dhalmaduna waa ka dhexaysaa ninkii naagtaba